socdaalka wuu fudan ballaaran ay hogaaminayeen xildhibaan cabdi shiril jaamac ciyaar jecel oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya iyo wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobollada dowladda puntland bashiir xaaji cabdiraxmaan ayna weheliyeen jenaraal axmed sheekh maxamed iyo doctor maxamed warsame kubyar ayaa waxa uu ku salaysnaa u kurgelidda xaaladaha degmada saaxa ee gobolka mudug iyo deegaamadeeda maadaama ay tahay degmo cusub. Wafuud ayaa inta ay socdaalka ku jireen waxa ay ku hakadeen degmooyinka iyo deegaamada buurtiinle bacaad weyn xarfo cagaaran beyraha galdogob iyo kastanka weyn ee tuurdibi oo ay ka socdeen shaqooyin badan. intaas kadibna waxa ay gaareen degmada saaxa ee gobolka mudug oo si weyn loogu soo dhoweeyey waxayna kormeerro ku sameeyeen goobta ay degan yihiin barakacayaasha degmadu mashaariicda ka socota degmada dhismayaasha isbitaalka weyn koleejka hasaldhigga ciidanka booliiska degmada iyo habka loo diyaariyey bilicda iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada saaxo muddadii sanadka iyo siyaadada ahayd waxay shacabka degmadu muujiyeen isku tashigooda waxayna dhammaystireen dhammaan adeegyadii degmooyinku lahaayeen iyagoo gacan ka helaya warbajoogtooda iyo dowladda puntland. wafuuda oo muddo 2 maalmood ku sugnaydna waxa ay kulamo la qaadatay golaha deegaanka degmada nabadoonnada qurbajoogta saraakiisha ciidamada ururada haweenka iyo dhallinyarada degmada saaxo guddoomiyaha degmada saaxo qaar ka mid a odayaasha haweenka iyo qurbajoogtii ku sugnaa degmada ayaa ugu horrayn soo dhoweeyey wafdiga waxayna ka warbixiyeen horumarka degdega ay samaysay degmada iyo baahiyaha ka jira. wafdi ka yimid garoowe oo isugu jira wasiiro xildhibaano federaala iyo aqoonyahano intaba isugu jira ayaa soo booqday wafdiga ayaa halkan kusoo dhoweynaynaa. waxaan jecelnahay inaanu oga xagoorano wafdiga maanta noo yimid xaaladda degmadu ay ku sugan tahay horumarka ka jira baahida ka jirdha xaaladaheedu sida ay yihiin inaanu oga warano. naga dhiman waana idinka sugaynaa. waxaa naga dhiman waxbarashadii isbitaalkao qabyaa isteeshinkao qabyaa ceelashii oo muxuu ahaayey ayaguna aana deeqinin intaasaan idinka sugaynaa. annaguna waxaa laala waxaad nooga timaadeen gacmo furan waa idinku soo dhowaynaynaa waana idiin samaynaynaa. dowladda puntland oo sawiradeeda madaxdoodu ay aniga iga dambayso yaan u mahad celinaynaa maxaa yeelay meeshaan degmada markii loo magacaabay 3 aqal oo fuustaaba ka dhisnaa ilaa 7-8 bekadoodna waa ka qodnaayeen. maantana waxaad aragtaan iyadoo dadku uu hankii loo yeelay wax ku qabsaday ama wax ku qabsan doono sida ay tahay baad arkaysaan. haddii aan la idno dowladdaas waa walaalahaya waa dowladdanadii waana u mahad celinaynaa aad iyo aad. sidoo kale doctor maxamed warsame kubiyaar ayaa tilmaamay doorka ay qurbajoogtu ka qaadato dhismaha degmada saaxo. qurbajoog mataqaana hadduu darbigiisa isagoo iska laha cabirtay naftiisii waxaa uga weyneed nafta guud yaa uga weyn horta hore tanna waynu taga wayna kacdaa wayna iga kiciyaa oo mataqaana waxaan dhisnay mataqaana ceelkii baan qonday isbitaalkii maan faraha lagula jira iskool briis baa samaynhaya iskoolaadka waxaa baa samaynaya kusoo jira. jenaraal axmed sheekh maxamed ayaa sheegay inuu degmada saaxo ugu deeqayo dhismaha xarun ay wax ku bartaan caruurtu. markaan sida soconnaan u sheegay wasiirka waxaanaan meeshaan dhul baan ka rabaa qulbajoogta sidoodana ma cidlaynhaya waa dhisahaya ilaahay idinkiis. waxaan rabay meesha masaajid ma ka dhisan yahay baa 2 masaajid baa la ii sheegay marka masaajideeda waa layga hormaray oo inaan waalidkii u hibeeyey aan rabay. marka activity kale ama qaab kale oo bujtada uga faa'iidaysto ayaan insha allah u isticmaali doonaa dhulkaas. marka mustaqbalkaasna horta hore inaan culeyska saarno wasiirkana waa ka wada hadalay madaxweynahana waa kala hadli doonaa sidii deegaanka loogu samayn lahaa iskuullada aasaasiga ah. bashiir xaaji cabdiraxmaan wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobollada dowladda puntland ayaa sheegay inay dowladda puntland iyo shacabkeeduba jecel yihiin horumarka degmada saaxo ayna ugu hambalyeynayaan. ree saaxo sharaf baad leedihiin. dowladda puntland dadka markii magacooda lasoo qaado farxad iyo sacbis iyo rayrayn haa dhacay. dowladda puntland waxay ogsoon tahay dadnimadiinna wixii la in qabtay dad ka soo bixi karo gudi kara inaad tihiin waxaa imaanayaa guddigii registrationka qaxootiga adeeryaalow reer saaxow soo dhoweeyey waa very important. ugu dambayntiina xildhibaan cabdi shiril jaamac ciyaar jecel ayaa dowladda puntland uga mahad celiyey horumarka degmada saaxo waxa uuna shacabka degmada saaxo iyo reer puntlandba ka codsaday inay doortaan maadaama uu sharaxan yahay booska uu hadda joogo. iska maananimaana waxaan u nimid inaannu eegno nolosha aad ku nooshihiin
xaaladiinaan macnaha xoogaan u noqono idan waraysano gelitaanka aan baarlamaanka soo galay ma ahayn inaan macnaha lacag ku qaadanayo ma ahan inaan wax ku magacaysyeerni laakiin waxaan isleeyahay sidaa odayaasha kale iyo wasiirku macnaha u sheegay in waajibna saaran waajibkaasaan gudanahaya sida awgeed kambaynkayga ku dheeraan maayo dadka maadaama ina shirati ay yaqaanaan baan waxaan idhi oo ku saabsan inaad doorataan mar kale ayaa waxaan idhi waa wiilkeena shira jaamaca ad wada taqaanaane horumar iyo waxbarashaan idin wadaa waana la hubaaye dhibka kii idinka saari lahaa aniga weeyaane heer saaxowy doorka waa adi aayi doontaane waa bala qaadaya saaxa in deegaanada qofka kasano hora dhisnaa inaan ka horumarino waxaan balla qaadahayaa in aan micnaha qurbajoogta u dhalatay saaxo inaan ku qanciyo in ay micnaha dadaalka micnaha ay labalaabaan intaa markaan ka gudbo waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo guraanado mahad ballaaran ee anuu celinayo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane doctor cabdiweli oo runtii go-aan adag qaatay in degmadan iyadoo laga soo horjeedo inuu degmo ka dhigo